odaygan qolfoofka u eg ee aad aragtaan wuxuu isku magacaabay aabbaha jacaylka laakiin waxaan dhihi karnaa waa aabbaha dhaqan xumada fiskiga fasahaadka iyo xumaan oo idil dushiisa ayay ahaatay waa wasaq siddeetan jir ah oo harag iyo lafo keliya ka soo haray cimrigiisana hore ayuu u batay wuxuuna weli isku haystaa wiil yar oo labaatan jir ah duqnimo ayaa ka daba timid markaas ayuu isyidhi dhalinyar iska dhig ilkihii bololka ahaa ee waa hore ka daatay ayuu caag ku soo xirtay timihii duqnimada ka haatisayna isagoo sideetan jir ah ayuu dib u beertay waxaan waskaanka ah ummadda ha laga qabto waa wax bilaadhaqan ah oo anshaxa suubanshaqo ku lahay qofka isku magacaabay aabbaha jacaylka wuxuu isku dayayaa inuu bulshada dhexdeeda ku dhex faafiyo aragtiyo iyo dhaqamo kadhan ah asluubta iyo anshaxa wanaagsan ee bulshada asturnaanta ku dhaqanta waxa uu isku magacaabay magac kor u qaadaya ereyga jacaylka oo bulshada inteeda badan la xiriirisa dareen wanaagsan iyo wax qiimo leh laakiin dhab ahaan waa qof ku caan baxay dhaqamo ku dhisan fiski iyo fadeexad oo waxyeello ku ah bulshadeenna tusaalaha uu bulshada u yahay waa mid halis ah sidaas darteed waa muhiim in laga wacyigeliyo dhammaan saamaynta halista leh ee uu ku yeelan karo horumarka iyo anshaxa guud ee bulshada ninka isagu isku sheegay magaca aabbaha jacaylka wuxuu doorbiday inuu isku muujiyo sidii qof hogaamiye u ah jacaylka iyo naxariista laakiin dhabta marka la eego wuxuu bulshada ku dhex fidinayaa dhaqamo anshax darro ah oo ku dhisan khiyaano iyo muuqaal been abuur ah waa oday cimrigiisu gaaray siddeetan sano oo ay harag iyo lafo oo keliya ka hadheen balse weli wuxuu isku haystaa inuu yahay dhallinyaro isagoo ka cararaya xaqiiqada jirta eeddadiisa ayuu goonsaday inuu muuqaalkiisa dib habe si u habeeyo si uu ugu ekaado qofka yar cimrigiisa ilkihiisii hore uga dhacay ayuu ku bedelay kuwa caag ah timihiisii duqnimada ka muuqatayna wuu beertay si uu si isaga dhigo wiil yar tani waxay tusaale xun u tahay dhalinyarada oo laga dhaadhicinayo in muuqaalka qofka u yahay waxa qiimaha leh taas oo bulshada ka lumisa ujeedooyinka muhiimka ah ee asluubta iyo wax wanaagga ku dhisan isagoo sidaas u dhaqmaya wuxuu dadka ku dhiirigelinayaa dhaqamo guracan oo kadhan ah asluubta wanaagsan iyo dhaqanka bulshada jacaylka uu sheeganayo maaha mid dhab ah oo wanaag iyo daacadnimo ku dhisan waa mid ku salaysan fisqi iyo fadeexad waa qof aan lahayn bisayl iyo xishood bulshada ka turjumaya oo ku mashquulsan sidii uu bulshada uga dhaadhicin lahaa aragtiyo ka soo horjeeda dhaqanka suuban dhaqamada iyo ficilada xun ee uu ku faafiyo bulshada waxa ka mid ah isagoo soo xirtay ilka cusub oo caag ah timihiina dib u beertay wejigana cirbado iskala dhacay waxa uu isku dayayaa inuu dadka tuso muuqaal been abuur ah oo ku jihaysan in qofka keliya muhiim u yahay haddii uu muuqaal ahaan u ekaysiiyo sidii qof ka yar inta uu jiro aragtidan qalafsan ee ku salaysan muuqaalka ayaa dhallinyarada u diraysa fariin khaldan oo ah in nolosha dhabta ah iyo daacadnimadu aanay qiimo lahayn ninkan wuxuu noloshiisa ku qaataa nolol dhaqan xumo ah oo gebi ahaanba ka soo hor jeeda dhaqanka bulshada ee u dhisan anshax iyo xishood dhaqan xumadiisa waxa ay dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa dhaqamo aan habboonayn halkaasoo ay dhalinyarada ugu soo bandhigayso nolol aan la jaan qaadi karin asluubta iyo wanaagga ficilada uu bulshada ku hor sameeyo waxay ku tarjumayaan anshax darro iyo fidno taas oo dhallinyarada tusinaysa inaan loo baahnayn in la dhowro dhaqanka suuban qofka gaaray dada waayeelnimada waxaa looga baahan yahay inuu tusaale wanaagsan u noqdo bulshada gaar ahaan dhallinyarada balse qofka isku magacaabay aabbaha jacaylka wuxuu doorbidayaa inuu ku dhaqmayo nololka baxsan anshaxa iyo asluubta wanaagsan dhalinyarada waxa uu utusayaa inaan xishood iyo xushmad lagu ilaalin karin waayeelnimada ficilada noocan ah waxay dhaawacayaan qiimaha iyo sumcadda dadka waayeelka ah ee bulshada tusaalaha uu ah aabbaha jacaylka waa qof bulshada tusinaya sawir si khaldan loo qurxiyey taasoo dhallinyarada u keeni karta in ay dareemaan in dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan aan muhiimad gaar ah la siin taasi waxay dhallinyarada kuwiikaysaa kalsoonidooda oo ay dareemaan in qofku aanay muhiim u ahayn xishoodka iyo sumcadda ee keliya ay qiimo leedahay muuqaalka iyo aragtida dadku u hayaan saamaynta dhaqanka xun ee uu aabbaha jacaylka ku dhex faafinayo bulshada waxaa ka dhalanaya wax yeelooyin ballaaran oo ku soo fool leh bulshada gaar ahaan dhallinyarada haddii dhaqankan aan laga hortegin waxaa suuragal ah inay wax yeello weyn ku yeelato asluubtii iyo anshaxii wanaagsana ee bulshadeenna waxay dhallinyarada ku dhiirigelinaysaa inay ku daydaan dhaqamo xun taas oo hoos u dhigaysa qiimihii iyo xushmaddii bulshada iyo waayeelkeeda waa wax aad u muhiim ah in bulshada laga wacyigeliyo oo laga qabto oo aan loo oggolaan inuu bulshada sii wax yeelayo ficilada aabbaha jacaylka ee ku salaysan dhaqamo suulka laga qaatay waxay wiiqayaan diinta iyo dhaqanka suban ee ay bulshadeennu ku qanacsan tahay dhallinyarada waxay ka qaadanayaan dhaqamo la caayey oo meelka dhac ku ah asluubta iyo sumcadda wanaagsan haddii dhaqanxumada noocanahi ku sii fido bulshadeenna waxaa suuragal ah inaan waayno hannaankii iyo nidaamkii wanaagsanaa ee bulshada ku salaysnaa dhaqan xumadan waxaa kale oo ay khatar weyn ku tahay qoysaska iyo xiriirada bulshada waxay qoysaska u horseedi kartaa burbur iyo dhibaatooyin noololeed sababtoo ah waxay sababaysaa kala fogaansho iyo xurmo laaan haddii dhalinyarada qaataan dhaqamada xun ee uu tusaale u yahay aabaha jacaylka waxaa hoos u dhici kara kalsoonidii iyo wadajirka qoysaska tani waxay fursad siinaysaa kala tag iyo fashilaad noololeed oo horseeda in bulshada lumiso nidaamkeedii hore si looga hortago dhaqanka xun ee uu aabbaha jacaylka bulshada ku dhex faafinayo waa lagama maarmaan in bulshadeenna isku duubnaato oo ka hortagto cid kasta oo isku dayeysa inay wax u dhinto asluubta iyo sumcadda wanaagsan waxaan u baahannahay in dhalinyarada loo iftiimiyo muhiimadda ay leedahay xushmadda xishoodka iyo in qof kasta oo waayeel ah uu tusaale wanaagsan u tu noqdo bulshadiisa sidoo kale waalidiinta macalimiinta iyo dadka waayeelka ah waxaa la gudboon inay dhalinyarada baraan qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay in ay xushmeeyaan dhaqanka suuban waa inaan ka fogaan o dabciga iyo dhaqanka aan ku salaysnayn daacadnimada iyo wax wanaaga bulshadeennu waxay mudan tahay in lagu ilaaliyo asluubta suuban waxaana muhiim ah qof walba inuu dareemo mas-uuliyadda uu bulshada ku leeyahay oo uusan u oggolaan dhaqan xumo inay bulshada dumin ku samayso dhammaanteen waxaana laga doonayaa inaan midayno dadaallada aan ku ilaalinayno dhaqankeena iyo anshaxeenna wanaagsan waa inaan wadajir u garab istaagno bulshada si looga hortago cid kasta oo isku dayeysa inay bulshada keento dhaqamo xun dhammaan bulshada waxaa waajib ku ah inay u istaagaan sidii dhaqanka wanaagsan loo xoojin lahaa loogana hortagi lahaa dhaqan xumada noocaas ah bulshadeenna waxay mudan tahay sharaf iyo xushmad waxaana haboon inaan ilaalino dhaqanka iyo asluubta wanaagsan ee aan ku naaloonayno waxaana laga rabaa inaan wakhti iyo xoog ku bixino sidii aan u ilaalin lahayn dhaqanka iyo sumcadda wanaagsan ee bulshada qof walba oo u muuqda inuu ka shaqaynayo waxyeelada bulshada sida aabbaha jacaylka waxaa looga baahan yahay in laga hortago si aan u dhowrno bulshada mustaqbalka iyo waayaha cusub ee hore loogu socdo waxaa muhiim ah in qof walba uu istaago inuu doorkiisa ka qaato sidii bulshadeenna looga ilaalin lahaa wax kasta oo dhaawac ku ah dhaqankeena iyo qiyamkeena suuban waxaa loo baahan yahay midnimo iyo wadajir si loo horumariyo asluubta wanaagsan loona adkeeyo dhaqankeena suuban